iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Johar ee caasimadda Hirshabeelle uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo in maamulka Hirshabeelle uu la wareegay isbitaalka weyn ee magaalada Johar ayaa waxaa arrintaasi sidoo kale ka soo horjeestay wasiirka wasaaradda waafaafinta Hirshabeelle Mahad Xasan isagay in danta guud ee loogu shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabeelle ay ka hor imaan karin maamulka Hirshabeelle waxa uuna sheegay in aan la barakici doonin dadka ka soo barakacay abaarta ee ku nool deegaanada Hirshabeelle isla markaana isbitaalkaasi lagu dabiibayo. Waxay ka mid tahay ku degdegaynin oo horeyna runtii annaga in dad barakacyaal aan barakicin marabno oo ayaga barakacyaal aan si barakicinno keliya in aan caawino xilli abaaraha lagu jira oo barakacyaal aan samayno marabno fasallada isbitaalada iyo meelaha muhiimka oo bulshada lagu adeegayana wax barakacyaal laguma samaynayo. Wixii meel barakacyaal degan yihiin runtii waa waxay noola midiin sida qaabka isbitaalka oo kale. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli warqad ay ku saxiixan tahay in isbitaalka weyn ee magaalada Johar ay isaga baxaan dhaqaatiirta iyo bilowga bukaanada ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble.